gobnimo Soomaaliweyn asxaabtii ugu xiran walaalahayga kulligiina waa idin hambalyeenaya maanta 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 Soomaaliweyn maanta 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 waa idin ka amis waa walaalahayga waa idin daawanayay doorashada waa soo daawan si fican yaa banaani maanta Where few flower? Alex Somali, I go makan. Manta, manta, humbly, humbly, humbly. Kuli na humbly. Show the love. Wili gay Somali sa skujel ma arkin. Manta wha arkay Somali is jail. Farmaajo ilaaha guulay cimri dheer iyo caafimaad la siiyo oo nagu maamulo ee madaxweynayaashii wadanka soo gaarsiiyay heerkan ayagana Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Hassan Sheikh ayagana ilaahay cimri dheer caafimaad ha siiyo wadanka hormaray soo gaarsiyeen heerkan ay gaarsiyeen jaceel jaceel ay idinka bate jaceelka ayaga idinku abuurtay farmaajo ay idinku abuurtay waa idinka aamusi waaye Manta, manta, wa mali wene manta. Manta, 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 madhim banane ma. Dooladii shay oo na faragelinay Ilaahay saxad cala gees anaga marsiyo. Thank you, hambali, hambali. Tawa ma. Manta, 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 manta. Manta, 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 wa mali wene manta. Manta, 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 ilaahay dalkeen nabad nooga dhigo qurba ilaahay nooga soo raayo guuli gobnimo guusha idinka idin soo weeytay shanta soomaalida u soo weeytay naga fureej farmaajo u taagana you see banaani ma anta mali weyne ma anta manta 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 magacay banaani ma anta Somaliyad gubnima soo yeedey waligaa markii Soomaalisaas ku jicil waligaa yaleey nolosheeda inta cimrigeega aan jiro markii Soomaalisaas ku jicashahay maanta ya kanaha nafta waa ilaa cadaw naga alaali isku kan diro oo dhibaato ino gees ilaa naga alaali ilmayaal waxa jiraan aniga waaweyn ayo yareer la keenay qurbaha oo luqad garaneen dhaqanka garaneen dadniman la lahayn wallahi wandeena Soomaali soo dhaxgelin guuli gobnimo farmaajo ninka ka saaray kara ila muuqata inuu yahay sanadkii hore ilaa haddana ay ila muuqatay walaalayaalo ilaahay hana garab maxay tool garabkeena ha galo waa inaa imad qaraas jeclaataan jeceylka maanta aan muujiseen oo jidadka dhan la taagantiin anin gurigeyga dhex taagina muujeediin ilmeyga u hurdaaya allah fidiin soo gale waa idin jeclaa ilaah idin jeclaado waa idin baryayaa madaxweynaha haddii xildhibaano daawanayaan iyo haddii shacab kale daawanayaan haddii fanaaniin daawanayaan iyo haddii wadaadii daawanayaan gabar Soomaaliyeedan ahay farmaajo hala taageero oo xilka hala la qabto oo garabkiisa la istaago yaa loo fiirinay qabiil hebel waa qabiil hebel loo waaye walaalaha la yahay ma kala maarmo maanta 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 duma anta magaciisa raag farmaajo wa mali weyne maanta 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 mali weyne maanta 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 ino madaxeena banaayay oo sheeyay anaga heesani oo na gumeysan karin waa u jeedeen
سيدي قعمها سوق قبصدين إلهي سبحانه وتعالى إذن كان هذين كان يتد ولا المين أسكن نحن ما مليهين سوق بلانا قابي وحن ما بسنعين كارنو وحن سكن نعي كارنا إذن شاقا يا يعني ولا ليال وحن سكن نعي كارن مذين شاقا ما اسنعي كارنو قربا وذا جوغنا دول كينا كسو قحنا قف قدد والبقريو ذي كسو تكين dul shisheeyan joogna anaka dad walaal ah anaka dad isugu jecel anaga u duceyna farmaajo idinka u duceyseen in dad walaal ahana maanta waa maalin weyn isjeclaada intaas qofood oo fiirsaneysa oo walaalahayga ah anina waa idin jecelaha idinkan isjeclaada maanta jecel Soomaali ee muujisuguna sheeyda inta adduun ku noolahay ma arkin Soomaali jecel u muujineysa madaxweyne Soomaaliyeed ee intaas ah oo qabiil walba leh marka ninki qalalaasa sameen lahaa isoo war la isku dhadejiyo oo loo madaxweyno oo Soomaaliyeed mid Soomaar wadankii mid hadda oo wadankii qabtay dadku isku dhadejin lahaa calooshin ilaaha in siiyo dhibaatoana la rabtiin dib waa soo marnay calankaas buluuga ah u dhimana calooshina helaysiin anaga colaad ma wadano walaalanahay dad Soomaaliyeed aanahay dadka qurbaha ku soo jabaanahay wadankeena u baahanahay hadda xataa wadankeena ku naqaneen nabadiisa u baahanahay walaalnimadeena u baahanahay kalgaceelka wadamadaaneeti way jecel yihiin maanta wadanka Mareykanka dadka Soomaaliyeed waa laga celinayaa maxaa laga celinayaa oo loo yahay naga tagaan ma ogtiin waxa loo dhahooyo okay nin wadankiis kala haana dhahay marka maxaa ku diidaysiin in idinkiin jecel isku kiin soo dhaweynayo ya waxa ku diidin malaha marka culada abuureysiin qabyaalada abuureysiin iska daay please waan bariyaa qof walba qabiil uu dhashay dawladdana qabiil ku dhisneed waa tan hoos isku soo doortay maanta ayay codka isugu wada shubeen nin qabiil gooni loogu siiyay ma jirto iyadoo qabiilu ba eeleedahay al isku wareejiyay saddex gacmaha isaysata dad walaalahay naqdeen waa isku soo simeen xilku isku soo simeen shanta Soomaaliyeed aan sugeynaa tan waxaan igugu xigto oo rabaa inaan sugo shanta Soomaaliyeed oo heshiisa oo walaal ah oo calanka Soomaaliyeed ya ya liiga xumaan calanka Soomaaliyeed ee buluuga shanti oo wada dagaalamaysa farxadaan farxadii ugu xigtay Ilaahay subxaana taala ka dhigo guuli gobnimo ilmiina Allah idin xafido hooyinkiina waalidintiina Ilaahay idin xafido intaas hadal ku soo koobay ma daldalmaayo thank you waa taaganahay farmaajo oo taaganahay adinkana idin taaganahay farxadiin mar walba idin la qaybsan doona insha Allah binil kareem assalaamu alaykum intaas hadal hayga haadaya ciao kullu wa salaama inta luuq ii soo gashay hambali ideeysay intii mid qana oo intii iga keentay maanta kulgina salaam alaykum.